guddida caymiska qaranka Soomaaliland ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ka hawlgelayay xeerka caymiska. Labadan guddi ayaa ka wada hadlay sidii xeerka caymiska looga soo saari lahaa xeerar waafaqsan shuruucda dalka, isla markaana laysu waafajin lahaa shirkadaha dalka ka shaqaynaya. Xildhibaan Timo Jilic oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka hadlay sababta loogu yeeray guddida caymiska qaranka ee Soomaaliland. Shaqada isugu yimid guddiga sare ee qaranka, caymiska qaranka, iyo guddiga guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ka hawlgelayay yacni dhammaystirkii xeerkii shirkadaha caymiska islaamiga ee Soomaaliland. Labada guddi oo way kala hogaaminayaan guddoomiyaha guddiga oo Sheekh Nuure iyo guddoomiyaha guddiga caymiska qaranka oo wasiir Sacad Cali Shira ah ayaa maanta kulliyba shirkan ashir ballaaran halkii isugu yimid. Qodobada ugu badan ee laga wada hadlay waxa ahayd caymiska iyo hanaanka loo hana qaadayo qaabka caymiseed iyo xeerkeenna iyo sida uu noqonayo Soomaaliland iyo sida uu uga shaqaynayo xalaalnimadiisa marka loo eego diinta iyo dastuurka iyo shuruucda kale qaanuuniga ee dalkan iyo bulshada iyo qaranka lagu dhaqo ay leedahay. Marka kolleyba hawshaasi waxay noqotay mid si wacan laysula meel dhigay. Kolley shirkan iyo qaar kale oo ka midana waa laysugu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin labada guddiba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiir Sacad Cali Shira oo ka tirsan guddida qaranka ee caymiska ayaa sheegay in guddida loo xil saaray xeerka caymiska ay u yeedheen, wuxuuna tafaasiil ka bixiyay ujeeddada loogu yeedhay. Oo bisha tahay June 18 waxaa halkan nagu marti qaaday oo noogu yeedhay guddida golaha u xil saaray inay ka soo baarandhigaan kana soo talo bixiyaan arrinka caymiska. Xog wareysi baan guddida la yeelanay iyo wareys weydaarsi. Si fiican buu shirkaas noogu dhacay. Waxaan rajaynaynaa inuu golahu ka gudan doono isagoo isu dhan sharciyadda maxay dhahdaa caymiska insha allah biidnillaahi kariim. Wasiirka maaliyadda Soomaaliland oo ay warbaahintu wax ka weydiisay sababta ay wax uga qaban waayeen sicir bararka baahsan ee naafiyay shacabka Soomaaliland ayaa sidan ku jawaabay. Sicir bararka wuxuu ka dhashaa wadanka gudihiisa, waxaana wuxuu ka yimaadaa dibadda. Sicir bararkan waa sicir dibadda inooga yimid. Saad la socoto shidaalku wuu labalaami qiimihiisu dhowrkii biloodii u dambeeyey, cuntaduna waa sidaas oo kale. Dagaalka Ukrain isaga laftigiisu saameyn ballaaran buu ku leeyahay sicirka cuntada. Marka runtii wax dibadda inooga yimi, inaga waxbaa inooga baahan yihiin inaynu isku dayno si aynu maarayn lahayn gudaheenna. Tagu horeysaana waxa weeye san arrin kaloo kale inoogu soo noqonin inaynu wax soo saarno wax beeranayno. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.